halkani waa Garaa TV daawadayaal qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxa kamid ah maamulka Jubbaland oo shaaciyay shuruudaha oo madaxweyne Farmaajo ku xiray siideynta wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan taliye ku xigeenka sirdoonka wadanka Qatar oo socdaal luumasha ku yimid magaalada Muqdisho kuna la qaatay taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Soomaaliya oo wareejisay shirgudoonka jaamacadda Carabta beesha caalamka oo dawladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinaysa in cunaqabataynta laga qaado maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe dawladaha Soomaaliya iyo Masar oo heshiis muhiim ah kala saxiixday iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kula la qaatay gudoomiyaasha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale oo daasanaya kugu soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya ee waa mar kale iyo wararka Garaa kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan fadlan xusuusno wadaad joogto waqtiga salaada iska ka daawashada warkan soo noqdo waajibka dibna u bilow muuqaalkan aynu ka horeyna maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay shuruudaha oo madaxweyne Farmaajo ku xiray siideynta wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku xiran magaalada Muqdisho madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlaya sheegay in wafdi iskugu jira odayaal ganacsato aqoon-yahano ay tageen magaalada Muqdisho si dawladda federaalka Soomaaliya ay uga hadlaan siideynta wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan balse waxa uu sheegay in la hordhigay qodobo dhowr ah Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay shuruudahaasi ay u adkaayeen 3 qodob oo aan suurtagal ka ahayn Jubbaland inay fuliso dadka inuu dirnay shuruudo adag ayay ku xireen arrimo siyaasadeed oo isku haynana way u qabsadeen ayuu yiri ciidamada daraawiishta ayay dalbadeen in lagu wareejiyo dawladda federaalka Soomaaliya dawladaha dariska inay Jubbaland la macaamilin ayay dalbadeen sidoo kale doorashadii ayay dhaheen ma aqoonsanin iyo arrimo kale oo uu sheegay inaysan suurtagal ka ahayn deegaanada maamulka Jubbaland balse ay hordhigeen wafuudi ay Jubbaland u dirtay dawladda Soomaaliya si ay uga hadlaan siideynta wasiirka amniga madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in cid ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ee ay kala hadleen arrimaha Jubbaland balse waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay halka koobaad ee asagoo shuruudahaasi laga hagayo asagoo sheegay in shuruudaha ugu badan ay yihiin kuwa aan Jubbaland aqbali karin dawladaha dariska nala si loola macaamilo waxa uu kala jeedaa ayuu sheegay in dawladda Kenya ay gacasaar la leedahay maamulka Jubbaland taasina waxa uu sheegay inay tahay mid iska caadiya maadaama Jubbaland iyo dawladda wadanka Kenya ay iska kaashadaan ammaanka guddi hore ee Jubbaland ugu dirtay oo badnaa xibno ku beela wasiir Janan iyo madaxweyne Farmaajo iyo odayaal dhaqameed ayaa la sheegay in shuruudo ay ku xireen madaxda dawladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in xaaladda Cabdirashiid Janan aysan ka warhayn isla markaasna aysan garaneyn xaaladiisu halka ay ku sugan tahay caafimaadkiisu sida uu yahay waxa uu sheegay in run ahaantii uu aad kaga xun yahay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan afduubkii loo geystay wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo siideynta wasiirka xasaanada leh ee u xiran maamulka dawladda dhexe ee Soomaaliya taliye ku xigeenka sirdoonka wadanka Qatar ayaa socdaal qarsoodiye ku yimid magaalada Muqdisho asagoo kula la qaatay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya warar lagu kalsoon yahay oo inuu ka helay saraakiil ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa sheegay in taliye ku xigeenka ciidamada nabad sugidda wadanka Qatar oo maalin ka hor safar qarsoodiya oo hal cisho qaatay uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya ila waradyo ayaa sheegay in Cabdulla Maxamed Mubaarak Saalax oo booqasho qarsoodiya ku yimid 8 bishii September magaalada Muqdisho waxaana halkaasi
uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka oo ay weelinayaan saraakiil kaleeta ayaa kulamo la qaatay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Master Fahad Yaasiin oo bishii hore si buuxda loogu magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib muddo ku dhow hal sano oo uu ahaa siyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ammaanka taliyaha ku-xigeenka sirdoonka qaranka markii uu joogay magaalada Muqdisho waxaa la wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano gaashaan. Qadar waxa ay si weyn oo qoto dheer ay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u taageertaa iyadoo la sheegay inay taageero gaar ah siiso hay'adda nabad sugidda ee uu hogaaminayo Fahad Yaasiin oo xiriir dhow asagu la leh dowladda waddanka Qadar. labadii sano ee ugu dambeysay saameynta Qadar ee Soomaaliya ayaa xoogeysatay iyadoo si dhow taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ay u sii laba jibaarmatay kadib markay iskhilaafeen wadamada Khaliijka isla markaasna Khaliijka qaarkood ay goodoomiyeen xukuumadda Dooxa. socdaalkan qarsoodida ee uu ku yimid taliya ku-xigeenka ciidamada sirdoonka waddanka Qadar ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn waxyaabaha salka ku hayso balse waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Qadar ee ku saabsan dhanka amniga. bishii horeete waxaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Qadar aana wasiirka arrimaha dibadda waxa uuna ahaa mas-uulkii ugu sarreeyay ee booqda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2015 waxayna Qadar haatan malaayiin dollar ay ku bixinaysaa mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay dhismaha dekedda Hobyo ee gobolka Mudug oo ay dowladda Soomaaliya ku heshiisay inay dhisayso. dowladda Qadar ayaa dardar gelinaysa arrimaha xiriirka ee kala dhaxeeya Soomaaliya iyadoo saameyn dhanka siyaasadda iyo midda sirdoonka ah iminka u muuqata inay Soomaaliya ku leedahay. dowladda Soomaaliya ayaa si dhow la shaqeynaysa dowladda Qadar taasoo wadamada Carabta ay u arkaan inay Soomaaliya u kala eexatay wadamadii Khaliijka Carabta ee isku khilaafay arrimaha amniga iyo argagixisada dagaalanka. Soomaaliya ayaa wareejisay guddoonka jaamacadda Carabta. wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda dalalka ku boobay jaamacadda Carabta ayaa guddoonka shirkaasi ku wareejiyay dhigiisa waddanka Ciraaq Maxamed Cali Xaakim. wasiir Cawad oo hadal kooban ka jeediyay shirka wasiirada Carabta waxa uu sheegay in qadiyadda Falastiin ay ahaanayso qadiyadda koobaad ee wadamada Carabta ilaa iyo inta laga helayo dowlad madax bannaan oo Falastiin leedahay caasimadeeduna ay tahay magaalada Qudus. sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada Carbeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa xiisadaha iyo qalalaasaha ka taagan wadamada Carbeed oo qaarkood ay imika dhibaato ka taagan tahay sida Liibiya, Yemen iyo Suuriya. dhinaca kale asagoo sii hadlaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay inay wali jirto khatarta loogu yeero argagixisada oo deegaanada qaarkood uu sheegay in dowladaha Carbeed ay Soomaaliya uga baahan tahay inay ka taageerto sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa arrimaha ammaanka looga hortagi lahaa falalka argagixisada. wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa sidoo kale uu sheegay in muddadii 6 bilood ahayd ee guddoonka ka ah golaha wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda Carabta ay u qabsoomeen arrimo badan isla markaasna shirar dhowr ah ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda wadamada jaamacadda Carabta. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay muddo 6 bilood ah ay ahayd guddoonka jaamacadda Carabta ee wasiirada arrimaha dibadda iyadoo dhowr shir u guddoomiyay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka dardar gelinaysa saameynta ay ku leedahay wadamada jaamacadda Carabta iyo sidoo kale kuwa qaaradda Afrika. beesha caalamka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinaysa inay xayiraada ka qaado maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ayaa waxa ay bedeleen mowqifkoodii hore ay ku qaadiceen doorashadii Jubbaland. qaar ka mid ah wadamada dowladaha heshiiye ee safiirada u joogaan Soomaaliya ayaa waxay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinayaan in laga qaado xayiraada duulimaad ee saaran magaalada Kismaayo isla markaasna maamulka Jubbaland cunaqabataynta laga joojiyo.
beesha caalamku waxay ku andacoonaysaa in xayiraada Kismaayo ay ka dhalan karto xaalad bilaadantinimo oo halis ah sidaas darteedna dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka hortagto xayiraada lala qaado duulimaadyada xayiraada saaran kuwaasoo diyaaradihii ka soo baxaya Kismaayo iyo kuwii ku degayaba ay saameyn ku yeesheen wakiilada cadaadiska dowladda Soomaaliya ku saarayo qaaditaanka xayiraada waxaa kamid ah Mareykanka UK iyo qaar kale oo kamid ah wadamada Carbeed ee xafiisyada kula magaalada Muqdisho kuwaasoo ku andacoonaya in xaaladda Jubbaland aan la dhayirsan karin dadaalada beesha caalamka ee ku wajahan xayiraada duulimaadka laga qaado Kismaayo waxa ay Axmed Madoobe u tahay guul siyaasadeed waxaana Axmed Madoobe xilligan la daaladhacaya saameynta ay ku yeelatay xayiraada saaran magaalada Kismaayo beesha caalamka sidoo kale waxa ay doonaysaa inay wadahadal lagu dhameeyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland taasoo ka dhigan in beesha caalamku ay ka laabteen go'aankoodii horeeto ay ku qaadaceen doorashadii Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya wali jawaab rasmi ah kama bixin hadalada ka soo yeeraya iyo dalabka ka yimid dowladaha heshiiye ee xafiisyada kula magaalada Muqdisho balse saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa noo xaqiijiyay dowladda ay ka baaraan dagayso sida ka yeeri lahayd arrimaha maamulka Jubbaland iyo xayiraada saaran garoonka diyaaradaha magaalada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qayb weyn ka tahay sidii xilligan loo dardargelin lahaa arrimaha federaalka iyadoo maamulka Jubbaland uu aragtay inuu yahay caqabada koowaad ee ka hor imaanaysa hanaanka wada shaqaynta dowladda iyo maamul goboleedyada dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxeexday heshiis muhiim ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Injineer Cabdullaahi Cali Xasan iyo wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Masar Saxar Nasar ayaa waxa ay qalinka ku duugeen heshiis isfaham oo maalgashi oo si wadajir ah labada dal u fulinayaan heshiiska istiraatiijiga iskaashiga maalgashiga Soomaaliya iyo Masar waxaa lagu saxiixay magaalada Qaahira kadib markii ay ka soo qayb galeen shirkii labaad ee guddiga ganacsatada labada dal ee ka socday magaalada Qaahira munaasabada saxiixa heshiiskaas waxaa goobjoog ka ah wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa wadanka Masar dowladda Masar ayaa kamid ah dowladaha ka qayb qaata soo kabashada Soomaaliya iyo taageeritaanka dowladda Soomaaliya waxaana iminka dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa inay saameyn ganacsi ku yeelato wadamada Carabta si ay u hesho maalgashi lagu maalgelinayo gudaha Soomaaliya iyo ilaha dhaqaale dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii loo wanaajin lahaa xiriirka kala dhaxeeya wadamada jaamacadda Carabta iyadoo doonaysa inay dardar geliso arrimaha maalgashiga iyo soo kabashada Soomaaliya Masar waxay si weyn u danaynaysaa inay qayb ka noqoto wadamada dadaalka ugu jira inay maalgashadaan Soomaaliya inay ka qayb qaataan dib u dhiska Soomaaliya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay gudoomiyaasha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo weelinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftigareen ayaa kulan la qaatay maamulka degmooyinka Xudur Buraakawo iyo sidoo kale Tiyaglow kuwaasoo ay ka wada hadleen xaaladda ka jirta gobolka Bakool maamulka degmada Xudur iyo odayaasha dhaqanka ayaa madaxda kala hadlay dardargelitaanka howlaha dib u xoreynta deegaanada hoos yimaada degmadaasi iyo sidii loo tayeyn lahaa xarumaha waxbarasho caafimaad shaqo abuurka dhalinyarada iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dib u xoreynta guud ee gobolka Bakool maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmada Rabdhuure iyo Tiyaglow ayaa sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ka hadashay sidii degmooyinka looga saari lahaa al-shabaab oo iminka gacanta ku haya degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha waxbarashada caafimaadka shaqo la'aanta jirta iyo sidoo kale taasoo sheegay in muhiimada koowaad la siin doono sidii looga shaqeyn lahaa amniga gobolka Bakool isla markaasna iskaga kaashan lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ugu dambeyntii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa mas'uuliyiinta odayaasha dhaqanka kula dardaarmay inay xoojiyaan hanaanka ammaanka guud ee gobolka Bakool iyo sidii dadka ku nool halkaas ay si nabadgelyo ay ugu noolaan lahaayeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu dardargelinayaa howlaha looga hadlayo ammaanka iyo sidii loo xoojin lahaa asagoo iminka doonaya in maamulka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga saaro al-shabaab gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda
duqa magaalada muqdisho ana gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamed cumar finish ayaa dowladda hoose xamar kulan kula qaatay saraakiisha taliska ciidamada ilaalada deegaanka. ujeedka kulankaas waxa uu ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa taasoo qayb ka ah siyaasadda duqa muqdisho mudane cumar finish oo kulanka goobjoog ay ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee maamulka gobolka banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir. kulanka inta uu socday gudoomiyaha gobolka banaadir waxa uu mid u xog wareystay saraakiisha ilaalada deegaanka ee dowladda hoose ee xamar asagoo sheegay in maamulkiisa uusan aqbali doonin musuqmaasuq iyo sidoo kale takrifal lacageed oo dadka deegaanka lagu sameeyo, isagoo sheegay inay sameyn doonaan isla xisaabtan buuxa oo looga hortagayo falalka amni darro iyo sidoo kale kuwa musuqmaasuqa. maamulka cusub ee gobolka banaadir ayaa dardar gelinaya howlaha amni sugidda iyo isla xisaabtanka iyadoo cumar finishna uu wacad ku maray inuu wax ka qaban doono ammaanka caasimadda ee muqdisho. askar Kenyan ayaa ku dhimatay weerar al-shabaab ay ku qaadeen duleedka magaalada Mandera. askar ka mid ah ciidamada difaaca wadanka Kenya ayaa ku dhintay weerar ka dhacay duleedka magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari. dhaqdhaqaaqa al-shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi ka dhacay duleedka Mandera, waxayna sheegeen inay ku dileen 9 ka mid ah ciidamada difaaca wadanka Kenya. sidoo kale al-shabaab waxay sheegteen in 4 ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidamada Kenya lahaayeen ay gubeen weerarkaasina ay ku gubeen. dhinaca kale dowladda Kenya wali waxa wada kama soo saarin weerarka lagu qaaday duleedka magaalada Mandera oo ciidamada Kenya lagu gaarsiiyay khasaaraha sida al-shabaab ay sheegteen. al-shabaab waxay kordhiyeen weerarada dhinaca miinooyinka iyo kuwa jidgalka ee la beegsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM. gobolka Shabeellada Dhexe ayaa noqotay halka ugu badan ee weerarada dhinaca miinooyinka ay al-shabaab ka geystaan. toddobaadkani waxaa in ka badan 10 qarax oo ka dhacay magaalada Mahadai iyo sidoo kale Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo al-shabaab ay ciidamada dowladda ku beegsadeen. Kenya waxay u muuqataa inay ku fashilantay dadaaladeedii ku aadanaa inay ka hortagayso al-shabaab weerarada ay ka geystaan gudaha wadanka Kenya. waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqa al-shabaab ay waxay rabaan ka geysan karaan gobolka Waqooyi Bari ee maamusha dowladda Kenya, iyadoo ay muuqato in qataraha al-shabaab ay kusii kordhayaan wadanka Kenya. Kenya waxay sheegtay inay ka hortagayso weerarada al-shabaab iyadoo taasina u samaysay tillaabooyin badan oo ay ka mid tahay inay sheegto inay dhisayso darbi kala qaybiyo Soomaaliya iyo Kenya si ay uga qayb qaataan sugitaanka amniga. balse wali waxaa muuqata in ciidamada al-shabaab ay weerar toos ka geysanayaan gudaha wadanka Kenya, iyagoo ciidamada dalka Kenya la daaladhacaya sida ay ula tacaali lahaayeen al-shabaab. al-shabaab howlgallada ay ka wadaan deegaanada dalka Kenya waxa ay ku sheegeen inay ku doonayaan inay Kenya kala baxdo ciidamadeeda Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay al-shabaab ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya kuwa aan wax dan u ahayn Soomaaliya. waxaad naga daawanaysaan Garaa TV meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. inta ku kulmi doono warka war lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.